wasiirka arrimaha islaamka mudane aadan xasan aadan ayaa shalay gudoomiyey munaasabadda lagu soo gabagabeeyey fadhiga afraad ee culimada ee geeska afrika oo ka qabsoomay hodhelka jabuuti palace kempinski culimada kasoo qayb gashay fadhigan ayaa ka kala yimiday kenya ethiopia uganda suudaan iyo wadamada aanu saaxiibka nahay ee sida urdu masar iyo sacuudi carabiya waxaana munaasabadaasi hay-ado guddoonsiiyey wasiirku culimada kasoo qayb gashay waxaana ay hay-adahaasi ay ka turjumaysay xoojinta nabadda islaamka intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay wasiirka arrimaha islaamka mudane aadan xasan aadan waxaana uu yidhi waxaan kasoo qayb galay runtii 16 dal yani 16 dal tee culayska ay leedahay iyo dadaalka ay leedahay waad garan kartaan maanta ayuu shirku noo xidhmi doonaa waxaana rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo in wixii kasoo baxay cid walba ay dalkaygii kula noqoto fariin culimada bariga africa ay wada tebinayaan oo ah ummaduhu inay isla noolaadaan diinta islaamkuna ay taa u timiday in laysla noolaado ilaah qurahaati la aamino wixii laysku khilaafsan yahay lagu kala duwan yahayna laysku dulqaato inta muhiimkiihi waa intaa caadooyinkii iyo dhaqankii aan lahayn iyo islaanimadaan haysanana la dhowrto oo la ilaashado oo midnimada la ilaaliyo taas weyaan waxa weyn ugu weyne kasoo baxay laakiin fikirka dadkan laga bedelaya marka dameys qarxinaya arkaasi noqonaya taamal aada malaqashaadka ma ku jirin aada ma looga hadlo aada iyo aada baa looga hadlay dhibaatooyinka keena iyo sababaha keenana waa laisla daraaseeyey qolo walbana inay dalkaygii dowladdeedii kula noqoto inaa sababaha keenaya argagixisada keenaya sababaha argagixisada keenaya in la daweeyo idanka ilaahayna waan rajaynaa inay dhammaato